xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Siciid Dani ayaa doonaya inuu boobo kuraas ka mid ah golaha shacabka kuwaas oo beelihii lahaa ay ka biyo diidan yihiin qorshaha Dani. Khilaaf adag ayaa ka taagan kursiga uu ku fadhiyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan. 5 iyo 6 bishan ayaa lagu wadaa in la doorto dhammaan kuraasta taalla magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada 2aad ee Puntland. Kursiga hab 169 oo ku fadhiyo wasiirka qorsheynta Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa Siciid Dani wuxuu doonayaa inuu ku wareejiyo jufo kale taas oo khilaaf iyo xaalad kacsanaan ah ka abuurtay Boosaaso. Beeshu ka soo jeedo wasiir Jamaal ayaa laba dhinac u kala qaybsan kuwaas oo qaybna ay doonayaan in kursiga loo xiro wasiirka halka qaybta kalena oo uu ku jiro suldaanka guud ee beeshaas uu doonayo in wasiir Jamaal aan kursigaas la siin. Siciid Dani oo adeegsanaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa diidan dib u soo laabashada wasiir Jamaal, taas beddelkeed waxuu door biday qorsho u eg BLMB oo ah in jufo kale uu ku wareejiyo kursiga. Xalay qaar ka mid ah odayaasha beesha wasiir Jamaal ayaa sheegay in shaqa joojin ay ku sameeyeen suldaanka ayagoo ku eedeeyay inuu ka soo horjeedo rabitaanka beesha ah inay isku raacsan yihiin in wasiir Jamaal kursigaas la siiyo. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa ku eedeeyay madaxtooyada Puntland inay faragelin qaaban ku hayso kursiga beeshooda, isla markaana uu madaxweyne Dani wato siyaasi kale kaas oo u sharaxan kursiga hab 169. Siciid Dani ayaa doonaya inuu ka taqalluso xubno badan, waxaana sidoo kale kuraas kale u dhaafin doona Professor Cusman Jurille oo kolkii horeba uu soo dhaafiyay aqalka sare iyo wasiiru dawladaha maaliyadda Maxamed Xayar Ibrahim oo isna ku fadhiya kursiga hab 142. Dhinaca kale Siciid Dani ayaa xalay kulan lagu kala kacay la yeeshay taliyihii xilka uu ka qaaday BSF-ta General Maxamuud Diyaano. wararka ayaa sheegaya in natiijo la'aan uu ku soo dhamaaday wadahadaladii u dhaxeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dani iyo agaasimiyaha hay'adda BSF-ta General Maxamuud Cusman Diyaano kaas oo kulan foolka fool ah la isugu keenay markii ugu horeysay. wadahadaladan oo shalay soo bilowday soona socday ilaa iyo xalay ayaa waxaa garwadeen ka ahaa ismada Puntland oo ku guuleystay inay kulansiyaan labada dhinac oo horey ugu dagaalamay magaalada Boosaaso. sida inoo xaqiijiyeen ilwareedi lagu kalsoon yahay oo ka dhow kulankaas, Dani ayaa dalbaday in marka hore Diyaano uu aqbalo go'aanka maamulkiisa ee xilka qaadista ay ugu sameeyeen, kadibna laga wada hadlo khilaafka taagan iyo tabashada jirta. dankiisa agaasimaha xilka laga qaaday BSF-ta General Maxamuud Cusman Diyaano ayaa ku gacan seeray dalabka Siciid Dani, waxaana uu soo jeediyay in marka hore la dhaqan geliyo qodobadii ay soo saareen ismada Puntland. horey ismada ayaa ku taliyay in General Maxamuud Cusman Diyaano loo daayo agaasimaha BSF-ta kadibna la heshiiyo isagii madaxweyne Danina ay kulmaan, taas oo uu ka biyo diiday Dani. sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in haatan lagu ballamay in wadahadaladu ay sii socdaan, isla markaana la isugu soo noqdo mar kale si loo sii wado dadaalada soconaya ee xiisadda abuuri karta in la dejiyo. xaaladda magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa kacsanaan, iyadoo doorashada magaaladaas ee labada maalin ay soo socotay 5 iyo 6 fooda ay ku soo hayso. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada $1 waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga *724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.